xisbiga mucaaradka ee wicid ayaa maanta dalka oo dhan soo gabagabeeyay dabaaldegga ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Soomaaliland. Taageerayaasha musharaxiinta kala ah Faysal Yuusuf Jamaac oo taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo musharax Cabdirsaaq Ibraahin Cabdi Cabdirsaaq Iyo oo taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayeen cududooda taageero ee ay u hayaan musharaxiintani ka sameeyay magaalada Burco. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashooda oo ku labisan astaamaha musharaxiintan iyo sidoo kale gaadiid aad u tiro badan oo ay wateen taageerayaashani ayaa lagu arkay wadooyinka iyo sharciyada waaweyn ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha labada musharax, waxaana ay tilmaameen siday u garab taagan yihiin labadani musharax. muhiimaddu waxa weeye waa 23 May iyo maalinka codka iyo kaararkaad ilaashataan. Astaanta Faysal Yuusuf Jamaac waxa weeye gaashaan ha ilaawina mar walba xasuusnaada. Cabdirasaaqna astaadkiisu waxa weeye ma qarsoonto, fartuun baa taagaysaa, waa 3-1. Xildhibaanada dhaartuun u harsan tahay, waa xildhibaanada hadda gobolka laga hubo. Ballanteennuna waa 23 May iyo sida aynu isku duubanahay oo markasta aynu isku duubanay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina ku hubsataan 3-1 iyo gaashaanka labadaan in la soo xulay ee laga soo xulay taageerayaasha halkan jooga Faysal Yuusuf Jamaac oo aqoonyahan waxbartay ah cilmina leh iyo Cabdirasaaq oo aad garanaysaan oo isaguna la mid ah, waxaanu leenahay codkiina siiyaan leenahay maalinta 23 May ee codka la bixinayo inaad sidaasoo kale u soo baxdaan, inaad qof walba sidaa guntii dhiishees ka dhigto, inaad safka u dhowr adeegtaan. Nimankan waa niman diinta yaqaana, labadu waa niman noocolima, waa nimanka aan balwada lahayn, waa nimanka astaantii sunni nebi ka muuqdo. Waxaynu wadnaa maayirkii magaalada, waxaynu wadnaa guddoomiyihii baarlamaanka, inshaa allah guul. Qof walba waxaa lagu jiraa waqti xansaasiya, kaarkaaga ilaasho. Marka hore hankeennu ma ahayn xildhibaano keliya inaynu soo saarro, ee hankeennu waxa weeye inaynu saarro maayirka Burco Faysal, aynu saarro guddoomiyaha shirgudoonka weeye hanka iyagu. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Laba shabeelo shir wada qatay batiin, laba libaaxo isku lanabatiin, laba marodo isku mawqafatiin. Inay dadku waxa weeye feejignaadaan, qof waliba kaarkiisa ilaashado. insha allah guul baynu Ilaahay ka baryaynaa, kuwa guusha alla ina siiyana allah inaga dhigo. Waa geesiga iyo guusha. Maanta waa maalinteeni labaad, waana maalintii u dambeysay u cid ahaan. Waa inaynu aad isu muujinaa oo aynu taageeradan iyo cududeenaba soo saarnay oon muujinaa. musharaxa aqoonyahan Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi Cabdirasaaq Heero oo taagan golaha deegaanka ee degmada Burco oo taageerayaashooda kula hadlay fagaaraha garoonka weyn ee saylada magaalada Burco ayaa uga mahadnaqay sida ballaaran ay isugu soo baxeen maalintii u dambeysay ololaha doorashooyinka ee xisbiga mucaaradka ee wicid. bulsho dhan oo la xabaal nololinaya waa soo kicisay aniga, waxaana ku talagashanaa haddaanaan bulshada wax ka bedelin, soo dajiraan nahay mustaqbalka annaga leh, inta naleeg iyo inta in yar naga weyniyo, inta naga yar, inta dhalanaysaa dalka leh, mana hal 6-7 jiradu. marka damaqana soo kaciya waxa weeye bulshada la xabaal nololinaya inaan badbaadino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xilka noo fududeeyo, aqoontayada iyo garashada waa ku kalsoonahay Ilaahay, waxaan ka baryaynaa inuu nagu sugo Ilaahay, waxaan ka baryaynaa tuunkiina inaanu nagu beenayn Ilaahay, nafteeda waa ku kalsoonahay. waxaanu idinka rajaynaa idinku inaad adeec fiican samaysaan. waxaynu dooranaynaa ama doonaynaa ma yaraan dadka caayin, ma yaraan dadka u jawaabin, ma yaraan kabar ugu fadhiisan, laakiin ma yaraan guryaha ku danaynta waxqabadkiis. waxaan rajaynaynaa inay biyaha iyo wadada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo xataa xaafadu isbedelaan insha allahu tacaala. guryaha dhexdiisa ku bedareemi doontaan isbedelka. Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.